بصيرات بان قلو وانكو قيمة جاوي سغال بلوت بان قرشو ساكي اي مجدين دل دير محاي بادي دافيد محاي ديغي محانان اولا تشانين جوغ دير آبهي ديرعي دي إلا لشي هو يدي معان واقبر آن وليدنا قابي ترنين آن جيرارين اي مسكح دي دو بحي كف كسو لحكو حداقي جرتي واشيكا دي قد بسرادة اور ايو اي يالي اور كينا يقاري انتو اي دحاي ايو ايو اي كيري هدبا واشيكا عجيب اهي لسعو في دي يوغو بلو الى يدمات بإذن الله سحب تقاليقة احقو نوحيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولد السلام دما سومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال چنل قعم فرانية تافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آد يا آد أي أمات سنتين سلقو رحدة بدن ونوغو حيران تينو نوري رجلسين مروال بنا غرب كينا وتاغن تين كما دالا إنا إذن دهو وامات سنتين أصحاب تقاليقا أوقو رحدة بدن فضلاً هدي آن وقع سبت هاي سو دوو أو سبسكراب بنو ده هدا هون نولو جوكتين لايك يا شير إيا كومنتي انت بس حب تقاليقا أقول رحت بدن لايك تنو سارا مهم أي إنو تا إن آد لايك تنو سار تان رمضان مبارك أو قبا قبا أحتبان كي أدنبي ويلبا مالمي أدنبي إلهي غير كيسا هانا وافجيو لما تينا با مرتدي آن جعلين وينغسي تغيسا إن شاء الله مرتدان عافيماتك هدوكو عسونو كل إلهي هانو كسو مرلاباد إيه مسجد حادي مر أفراد إنها دانكو عسونو ولا لها قاليقا وقو رحدة بادان شاك كذا ماان تا إذين سوبادو وحا إسكالي وحا إلا سوبداك تا أما وحا إسكالي هاد ليلي ما سوبداكين واشيكا مر هورا إحياد ماشي كودن بيسي كومنتيك واتاقصو نو نوغصو شاكي قبلي قبلي غاسك ترسا عيدا هادين نوال مقع إيدا وان نوال إنكستو هادا مقع إس نوال وهبداك بحي sheekada gabadha iska la magaceedu waxaa la yiraahdaa Nawal. Nawal wixii ku dhalatay magaalada tan Muqdisho ayna ku soo kortay kuna soo barbaartay. Nawal wixii ka dhalatay qoys aad u ladan. Nawal hooyadeed aabaheed hooyadii dhashay wixii dhashay oo kaliya Nawal aabaheed iyo eedadeed kaliya. Wiil iyo gabar kaliya ayaydii dhashay waa Nawal aabaheed iyo eedadeed. Maamadaas ayaa wixii lahayd hanta aad u fara badan ee dawladdi gacanka jaga ku hayn ka helka lahayd. علشان جاكا كي هيسي ان قريب بادن نحمر كلهات اي ديني كي ادو مادام موح برشا اي تالياني قو ادو ماما دا سحيري غاس اي دولة دي جرتاي اي دو ويل كعرود او جوغو كبعدين وحي جعلاي ستاي اسحاب تي دار هير تالياني عمل اني ويل اي قبر كلي اي رشو اي نهدو الاهي سيا دي لو ويل اشا ما دي لو الادي لابد اد كلي اي رشو ويل اي قبر اي رشا اي ديد اي ايد اي انا حانتي ادو فرا بادن نحيات اي نوال ابيهيت اي ايدديد بآدا لو كوركوري اي نوال هويديد مركي لدونان اي اسكو اسكول اي احايان نوال ابيهيت اي هويديد اي دو دوكسيجي ساري آنا لميسانين اي ويل كان كا قلن جبي نوال ابيهيدا ايا لو دوني نوال وابلا يابال يري اروسك لو لسي نوال هويديد اروسك لو ديغا علاي كل حال نوال يالا شمركا نوال وحالا رشي كو اي تبان ويل iyo laba gabdhood oo ayada ay kamid tahay gabar waa ayada gabarna waa mid kale 11 ka wiil labada aad oo kamid ah mataana ayay ahaayeen aad iyo aad ayaa Nawal ayaydid ay u ilmo jecleed maadaama ayada laba caruur ah kaliya ay dhashay hantida ay lahaydna aad ay u farabadneed waxay dhihi jirtay wiilkeegi iyo gabadheedu waxay ii dhalaan waxay ii dhalaan بعدين waxaa imaaday wiilkeega hadoo ilmo badan dhalo hantideeda asaa ku sii xilay maadaama gabadha nin magac kale leh oo shisheeya ay guursatay wiilkeega wiilkeega alay kul xaal wiilkii intaas uu Ilaahay siiyay 11 wiil oo laba daad oo kamid ah ay mataana ay yihiin laba wiil oo mataana iyo laba wiil oo mataana iyo laba gabdhood 13 caruur ah ayaa qoyska ku dhalatay u dhalatay Nawal riirkeeda waxaa dhacday markaa dagaalkii waa la qaxay xilliga dagaalka la qaxay Nawal aad ayay u yareed waa la qaxay sababta Nawal walaasheeda ka weyn waxaa la yiraahdaa Naxbo Naxbo waxaa magacaas u bixisay eedadood oo aabahood la dhalatay oo halka gabar oo la dhalatay wiil iyo gabarba kala dhalatay ah ee iyadana magaalada Sacuudi Carabiya dalka Sacuudi Carabiya lagu qabay gaar ahaan magaalada Riyadh ayaa magacaas la jeclaatay oo u bixisay kabacdi gabadha Naxbo ah waxaa ku xigsatay 4 wiil da'da kaloo kusoo xigtayna Nawal ayay ahayd Nawalna hooyadeed ayaa ula baxday aad ayaa loo jeclaay labadoodaas gabdhood oo loo kulkuulin jiray maadaama guriga wiilal ay ka bateen alxamdulilah dagaalkii waa la qaxay dagaalkii maxamed siyaad markuu dhacay waa la qaxay Itoobiya ayaan u qaxnay
waxaan soo maqneen oo kaliya 8 bilood ayay anagoo meesh joognay dib u soo laabtay ayay iyo abuuba dib ayay u soo laabteen haddii imaadeen hantidoodii horta waxaa dhacday oo hanti maguurta ah oo badan ayay xamar ku lahayd wixii dhaqaale lacageed ee heysatay markii laga reebo laakiin dhaqaalaheeda lacageed way la baxsatay oo cid wax ka dhacda maysan lahayn laakiin hantidii maguurtada ahayd waa lagu habsaday dad kala wada qabsadeen waxaa jira marka abtigay oo nabadoon ka noqday magaalada Muqdisho ayay abtiyay soo raadisay abtiya hantideedii maguurtada ahayd u soo celiyay oo u soo faramarujiyay oo dhahay lagama yaabo inaan horteed wax ku dhacdaan calay kul xaal saas ayaa dhacday ha ku ahaato maxaa dhacay marka nabaal waxay tiri wiilashii nala dhashtay 8 kamid ah waa la dhoofiyey oo reerka 5 kamid ah ayaa la dhoofiyey oo u waaweynaayeen Mareykan ayaa lagu wada shubay 5 wiil waxaa kaxaysay hawar yartay ayaa waday wiilashaas oo dhan oo isku leen ay ku qornaayeen leenka goor la xariistay iyo waqti kale ma sheegi karin 8 bilood oo kaliya ayaan qax ku maqneen wiilasha meesha ayaan oga soo tagnay kadibna meeshaas ayaa laga waday 11kii 5 ayaa baxday meeqa soo xariiso 6 ayaa soo xariiso 6 oo nabaal qaar ay ka yaryihiin 2 wiil ay nabaal ka yaryihiin calaay kul xaal waa la isku soo laabtay marka haddii la soo laabtay gurigiina ayaa soo degnay gurigii aan ku dhalanay maasha allah tabaarakala wuu burburay waa la fiifiiqday laamiyerigii ee maxallahay xabado badanaa saameyn ku yeeshteen alxamdulilah hadda imaane haddana cabaar yar ay joogna dagaal waa tuu dhacay laakiinse magaalada kama dhex bixin saasay tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin aabe haddana wuxuu kaxeeyey wiilashii kale oo haray 2 wiil labada aniga iga yaryar maahane 4 kaloo iga waaweyn ayuu kaxeeyey wuu waday Itoobiya ayuu geeyey wiilashaas ayagana Australia ayay galeen ayagana 4 ah kubi kalena Mareykanka 2 qaarad oo aad u kala fog ayay tageen 9 wiil saas ayay ku baxday waa soo shaqeyn jireen lacagay soo diri jireen wiilasha waxaa la soo doontay gabadhii gabdhaha u weyneed ee naxwe ahayd waxaa soo doonay ninay aabba ay saaxiib ahaayeen ayaa wiilkiisa u soo doonay aniga ayeeyaday dhaqan ahaan waxay lahaan jirtay hooyaday ilmiheeda horta isku nugnuug ayay ahaayeen balse ayeeya ahayn jirtay ilmaha umusha hadday hooya ka baxdo qol weynoo guri ku dhex yaalo qolka wiilasha la dhaho oo 6 mitir iyo bar ah waa 6 mitir iyo bar ah waxaa u muddaa in caruurta lagu xanaaneeyo sariiraha yaalo ayay halkaasay ilmaha umul kale kula geli jirtay hooyo waxaa la dhahay 4 haday ka soo baxdaba uure horkii yelan jirtay okay ayay markaa waxa caawin jirtay oo la joogi jirtay walaashid ayada la dhalatay in wiilay ah mise maxay si kale in kugu tilmaamay qaandada waxay dhahay wiilay soo dhihin oo waxba ilma aana dhalin calashaan oo ayadoo yar ilma galeenka cirad kaga imaaday ka bacdina laga saaray Itoobiya ilma galeenka loogaga saaray waxba aana dhalin ayaa la joogi jirtay guriga oo xoogaan iska xanuunsan ayaa la heen jirtay waa ayeeyadeed ayuu islaan la dhalatay kabacdi guriga shaqaalooyina iska joogi jiray shaqaale aanba ku soo aqliyeysanayn haday qixili isku kala weynay maamadaasiiti waxay tiri gabadhii markii la soo doontay aabe dib ayuu u soo laabtay dhowr sano ayuu maqnaa bacdiin aabeheen wuu soo laabtay hadduu soo laabtay waxaa la bilaabay gabadhii naxbe ahayd arooskeedii in la qabanqaabiyo naxbe wiilkii soo doonta oo cariga Mareykanka ka imaaday ayaa soo cagadhigtay guri filo oo kaaliska arag ahoo aadba aan uga fogeyna loo qalabeeyey naxbe gurigeeni ayaa arooska loogu dhigay aroos aad u qurux badan subaxii sidii loo bilaabay ilaa iyo habeenkii socday ayaa loo dhigay waxaan meeshii ku bartay ay dhahday wiil kaamiramaan ma kaamiramaan midii kariye kuwa dadka sawira ah aroosyada badana waa la wada sawirin jiray sawira ayaa la iska qaadi jiray aniga buu soo arkay annaka arooskii waxa la duubay xiligiisi goor buu la duubay laakiin xabu maxay tiri arooska walaashay ninka aroosayay keenyo wuxuu ka soo watay kaamiramaan markuu keenyo joogi jiray intuu sanay Mareykanka galin ee saaxiibo ahaayeen oo Soomaali Kenyan ah ayuu soo kaxaytay si arooskiisa ugu duubo walaalkay walaalaha joogay guriga mid kamid ah
ayaa asagana wuxuu keenay kuwo footistiyaal ah ee sawiro qurux badan raba arooskan in laga qaado si loo soo daawaco sawirada. Gurigeena waxaa ku dheganaan jiray sawirka ayeeye iyo awoowe oo dhalo ku jiro xilligii ee ayagii isguursadeen ah, oo black and white ah ayaa ku dhegan oo dhalinyarnimadoodii ah. Haddana waxaa ku dheganaa ayagoo xaramka joogo sawirkooda ah. Haddana waxaa ku dheganaa talyaaniga meesha ugu caansan ee taala ah ayagoo maxallaha isla taagan oo sawirka ah ayeeyii awoobe. Waxaa haddana ku jiray hooyaday iyo aabahay guryaha meel boorarka lagu dhigsado sawiradaas ayay noo ahaayeen. Albuno badan oo waxaa jiray xasuusta hooyi aaba arooskoodii waxyaabihii laga qaaday sawiro ah oo aan fiirsan jirno loogaga sheekeyn jiray. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, nimanka marka la keenay guriga ee walaashay inay sawirka ka qaadaan loo keenay, mid ka mid ah ayaan ka helay. Hadda dhuucil ayaan ahay, naxwo aad ayay iigaga weyn tahay. Ma aqaani wiilka asagana wuu iga aqli badiyay, wuu isirsiran jiray. Alaa kulli xaal, maalintaas kaliya ayaan is aragnay. Haddaan is aragnay, guriga waxaa jooga marka oo nagula koray Mataano, wiil laba gabdhood ah oo Aamina iyo Amal la dhaho, abtigay hooyo la dhashtay dhalay, nala qaxeen xitaa oo hooyadood ay umul raacatay oo hooyadood ee banooleedba 24 saacadood kaliya ka dardaarantay ilmahaas inay heblaayo u heyso dumaashideed. Aniga xilliga Mataanaas la dhalaayay 8 bilood ayaan jiray, hooyo Mataanihii ayadaa soo kaxaysatay. Hooyo 4-tankii uurka qaada jirtay, ani markaan dhashtay uur hore kama aysan yeelanin, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qorshahan watay in ilmo Mataana ah hooyadood ka umul raacato ee ilmahaas hooyo naaskeeda ay u dhigi doonto. Calaa kulli xaal, qorshaha Ilaahayna meel uu yaalataynana meel ay taala, anagana waa tashanayna calashaan. Kabacdi waxaa dhacday hooyaday sheekada Aamina ee maxaa la dhahayay Nawaal, waxay tiri marka anoo 8 bilood jiro oo gurguuranayo in Mataanahaas abtigay ee u dhashteen. Mataanihii hadday dhashteen ayeeyo hooyo dhashayne guriga ayay nagula sugneed. Mataanihii waa la soo qaaday, guriga ayaa la keenay. Haddii guriga la keenay hooyadoodii ay dhimatay, ayeeyaal waxay ku taliyeen, hooyo ay kula taliyeen, maadaama hooyaday wiilal aad u fara badan 11 wiilood ay dhashay, gabdhahan ay rabto inay gurigan ku koraan, in ay naaskeeda nuujiso si ay u walaaloobaan gabdhahan iyo ilmahan guriga joogo. Alxamdulillaah, marka Mataanaha isku facayaanahay 8 bilood oo kaliya ayaa aniga ka weynahay. Mataanahaas markay sanad gaarsadeen hooyaday wiilasha kale ee dhashay. Calaa kulli xaal, alxamdulillaah, waqtigii wuu socday, waayihii wuu isguray. Naxwa waxaa loo dhigay aroos aad iyo aad u qurux badan oo xaafadda ayeeyo waayeelada jooga islaamaha waaweyn oo xaafadda degan. Dadkii hore way ka qaxeen, dad cusubaa dabcan soo degay. Gurigeena caan ayuu ahaa xilligii cagabararka, gurigeena kaam ayuu ahaa. Aabahay hay-ad samafal ah ayuu hogaamiye u ahaa. Ayeeya hay-adda samafalka ayay qeybta maaliyadda iyadana u qaabilsaneed. Waxay ayeeya codsatay gurigeeda horteeda in teendha lagu dhiso ee la qeybiyo. Xamar jadiid ayuu galaayay. Gurigeena guri aad u weyn oo marna iskool waxbarasho soo ahaay waaye. Guriga mashaariyo waxaa laga qiimeyn jiray subaxa hore, ilmaha nafaqa darada ay dilatay mashaariyo nafaqada usoo celiso. Duhurkiina waxaa laga karin jiray bariis iyo hilib, cidii taqaana tir. Gurigeena hortiisa ayaa lagu karin jiray, isla dadka masaakiinta ayay ka shaqaaleysiin jirtay, saan u kariyo. Subaxiisa usoo istaagta ilaa iyo galabkii ayeeye meesha saakaam u ahaa ee dadka ugu qeydin jirtay. Intaasoo looro bariis ah ilaa ay ka dhammaadaan ayay ayeeye karin jirtay. Subaxiina intaasoo looro mishaari oo mashaari nafaqaysan waa laleeyahay la isku soo dardaray, ayaa ilmaha yaryar lagu quudin jiray, xitaa gurigooda uma qaadan jiray mishaarida, jeegas mishaarida loogu shubo. Maamadaas ilaa qadada bariiska laga kariyay ilmaha meesha ku haysanee maxaa lahay mishaaridii cabsiineysa. Wixii kasoo haray ayadaa iska cabta hadday rabto. Ayeeye marka gurigeena hortiisa kaamkaasi ka dhigatay. Cagabararkii markii laga baxay, bismillaahi raxmaani raxiim, kabacdi waa marka walaashay la aroosi doono oo lasoo doonan doono, gurigeena calashaan saas ayuu caan u ahaa. Ogsoonaaw qoys walbo ladan oo barwaaqaysan lagama waayo, hal cunug oo faraar ah ama falaad xun intaba lagama waayo. Way dhacdaa.
نبال وحي تري وقتي غو سعدو واي واسكور واتلا سو دونتي نحبا نحبا سو قروح بدن ايا لو اروسي سو دوه دي دن نحبا ايا ويل كي دن لسعوتي مركي ايماني سي وي اذير كسو دونن ايو ابهي صاحي بدأ ايا حاياني مر هرو سو دونتي ودن كوك ايما دا اولابتي حاد مركو ايما داي ويل كو ايمان اي ما مدى دوبي سو مرتي نحبا وحلو نبال نحبو waa mid la aroosay nabaal waa mid oo uur ku qodob sirada nabaan nahbu suun dahab ah dahab ee nashqad isku wada ek suunka kan qoorta loo gelinayo oo laba katiin ah shab aan loo yaqaanay dhaxday gacan faraantiyal waaweyn adduunyo dhan aa loo keenay maadaama reerkaas magaca leh oo reer hebelkaas ah ee ka dhalatay ninka soo doontana oo reer hebelkaas yahay mareykan ka yimid hooyadiisa reer hebelkaas ee Thailand dheera nimo aroos la yaab leh ayaa loo dhigay gurigii filada ahaayee loo qalabeeyey ayaa loo gelbiyey naxbu magaalada in laysku soo wareejiyo ayaa socon jirta baawar fara badan inta la raaco sawirada iyo saas iyo kaamiramaanka iyo adduunkana waa isdaba socdeen calay kul xaal gurigeeda ayaa loo gelbiyey maalintii toddobaad ahayd toddobaad ayaa loogu tagay shaah saarkii kaalay iska arag sodohdeeda iyo maxaa ku dhahay sodogeeda gurigeena qol laga siiyey laga dejiyey maadaama gurigeena guri weyn uu ahay oo laba dabaq oo isdul saaran uu ahay ee banaankeena barxado hul hul camal u sameysan oo lahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxay dhahday markaa gabadheeni markay joogtay 3 bilood oo ninka qabay 2 bilood oo fasixiisa ah u dhammaaday ayadana bishii 3aad ee xamar ku dhameysatay iyadii isu duhdeeda israaceen Kenya tageen si loo dhoofiyo Kenya markay tagtay walaashii uura ku soo baxay waxay ku qasbanaatay uurkaas ilaa inta ay ka dhasho in ay joogto meesheeda ayay iska joogtay Kenya ku dhashay hooyo ayaa aaday markii dhalaysay wiilay dhashay ka bacdina wiilkeedii oo 4 bilood jiro waa la watay weyno imaado xamar ay noogu imaaday waa la quraamiyay iyadii wiilkeeda quraana la saaray ka bacdina waa bixeen oo waxay aaday Mareykanka ayadii wiilkeedii yaraa iyo sadexdeediyaba isla dhoofeen sadexda balse xamaray aad uga heshay dagaaladii ka horeeyna wadanka ka baxday sadexda calaay kul xaal waqtigii waa socday waayihii waa isguray nabaal wixii tii wiilkii kaamira maanka ahaa ee aan isbaranay waa wiil ciyaal suuq ah kaamira maanam aan sabir qaadu ahaa sabir qaadaha footada iskala xitaa asaga ma aheen nacamleeyayaasha footada inta iska tagaan ee intay soo labistaa meesha iska fafadhiisto ee dadka iska foofoodeeyo waxaasuu ahaan jirin aniga waxay tiri markii wuxuu ugu dhahay maalin walba inaan is aragna hadaaribtiid waa inaad bareefadkaas aad dhigataa anaga guriga ayaa macalin loogu qabtay oo waxna baro iskool burburkii kadib dowladda maxamed siyaad bare iskoolka ugu horeeyay xamar ka jiray wuxuu ahaa iskoolka imaam shaafici ayuu ahaa sababta dowladda maxamed siyaad barana iskoolada bareefadka goonida ay aqoonsatay ayuu kamid ahaa oo gooni isku oo matahajka dowladda aan ka tirsanayn calshaan bareefad ahaan loo aqoonsaday iskoolka imaam shaafici uu ahaa inta hadalkaas inuu xaqiiqo yahay oo farta soo wadataay imaam shaafici goorma idinkugu horeysa aragtidiisa kow maxay tiri calay kul xaal ayuu aaba ribay in na geeyo aniga marka waxaan dhahay bareefadkaana dhiganaya marka wareysa bareefadka ulujeedka u aadayana waxay ahayd wax kale ma ahayn iskoolkulu xamarjid ku yaalo oo luuqadda carabiga lagu barto aa dhigan jiray ninkan wuxuu idhanayaa footadaas agtiida footadaas amruurba joogaaye wiilasha idana dhashtaan ka cabsanayaahe haddana guriga haddii wiilasheena ay kala dhoofeen guriga waxaa imaadeen wiilal reer abti ahoo qaraabo ah aa guriga dhasoo buuxsamay oo qaarkood waxbarasho u joogo qaarkood iskaganool maalinta nolol maalmoodkooda raadsado guri oo tolka laga necab yahay malaha laakiinse aabbahay waa madi aabbiis keligiisoo dhalay iyo eedaday eedaday heblaayeen sacuudi carabiya ee lagu qabaa meeshaasay degan tahay kow waqtigii waa socday waayihii waa isguray aniga ninkiya indhihii la raacayaa maalinba ninkiya shaadiska fiirsanaa oo xor ma ihi oo ninka si toos ah ula maqulmi karo sababtoo ay tahay wiilkiina yar oo aniga da'dii ugu soo xigtay ah ayaa iskuulkana la dhigto nagamana soo tegi karo kamana hormari karno iskoolka bareefadka haddaan tagno baawura mararka qaarna lagu qaada waan diidnay oo hooyadaya tiri ilmaha xakamid noqdaan ilmaha xaafada degan baawurta aa kuga diin ka daaya dadka haka takoorinine waayahay maalmar ayayaa dhahda waa lagu baxsanaho iska keen raacdo baractiska xiliga la qaadanaa janis haayaa
oo aan soo dhuuntaa fotodu joogay meel laab aan inta la fariistaa la soo sheekaystaa. Waa ku jeclahay iyo biyaanka dhex arka iyo wadnaha ay garaacmaayo iyo babbac balaayaan soo tirinaa. Warqad waxaa la isoo siiyay hal yaardii bar ah geeraarka guurowga heesaha jecelka adduunyo waa aftahan ninka saqajaan ah laakiinse aniga waxba kama ogin ninkaaneyta waxa ku duugan ee tiri Nabaal. Anigana dhuucil indhaha ka xiran ayaan ahayoo markaasay tileenba bilaabaya jecelkii iyo waxa uu yahay. Waa la joogay. Waxay tiri guriga marka la joogo alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa la sameeyaa khamiista maalinta khamiista ee madaxa ukun iyo cilaan ayaana loo mariyaa aniga iyo gabdhaha mataanaha ah. Maamo weyn ayaa gurigeena ka shaqeysa subaxi hooya cuntada kariso subaxa hore qadada maamadaasa qaa kariso iyo maacuunta iyo jikada iyadaa iskale labdhaqooga nadaafada gurigane laba naaga imaado. Labadaas naag isbuuci laba mar dharka ayay dhaqaan maal walbana gurigii nadaafadayaan kor iyo hoos way gurigeena kor anaga oo keliya ayaa seexan familkeena hoosna wixii marti ah shaqaalo wixii aan gurigooda u hoyanaynin waa la iska buuxaa. Adiga nin aabe iska aqoon jiray nin awoowe aqoon jiray waa la wada buuxaa. Awoowe qolkiisoo lama taabtaan hoose qurux badan isagana ugu dhisan bes. Awoowe talyaaniga ayuu aaday wuu xanuunsaday. Talyaaniga hadduu aaday xanuunkiisii waa sii dartay. Ayeeyaa ka dawbaxday aabana waddanka uu jooga ayuu kasoo tagay. Awoowe talyaanigu ku geeriyooday Allaha u naxariisto. Ayeeyaa soo laabatay asaay saaran. Ayeeyaa asaaygeeda hadday saaratay guriga waxaa la dhahay markaa ayeeyaa hala ilaali wixii tan maxaa la ii ilaalinayaa mucuuriyaana ahay mana fuubi marka la leeyahay hala ilaaliyo asaayga waa waajib waajibkeygana waa gudanaya sababta ninkaan adduunka u jeclaa bahdaan waaye waajibkiis waa inaa gutaa banaankee marka ayeeye subaxi waaga markuu baryo oo salaada subax la dukado 4 tarmuus oo waaweyn oo qaxwo ah aa loo soo kariyaa. Abalna gurigeena gurisama falu ahaan jiray inta cagabararka uu jiray ilaa cagabararka laga baxo oo dadkii qaarkood loo dib u celinta loo sameynayay oo hay-adaha ay dhahayeen beerihiin iyo kulaabta ilaa laga gaaraa ayay meesheed waxle lagu karin jiray. Kow ayay marka 4 tarmuus oo qaxwada markii loo qariyo geed weyn oo dhalo oo isku dabool aana sokor loogu soo shubo hal dirsan oo bakeeriyaal aana baaldi meeshaana loogu soo gurcaag biyo aana lasoo agdhigo. Hadda qofkii may soo mara xaaji heblaaysoonaha wuu kusoo leexanaa qaxwadiisu qacagsiinaa qofkii soo kalahay iyo qofkii masaayid ka soo baxay iyo qofkii shaqo u cararaayaba iyo islaantii soo salaan ugu imaada iyo goha shaaxa qaxwadaas 4 tarmuus ilaa ay ka dhammaadaan banaanka kama soo xarooto. Kabacdi guriga soo gelay kabacdi waa iska seexane inta ka horeysa banaankaasay fadhisaa qaxwadeedii sadaqaysane boorsadeedii yartaa agtaalo magan alaay qofkii soo dhaho wax la-aama direyso waxay meesha ugu jiray ku sadaqaysane faraandiyaal badan oo dahab ee qabtaa oo fasfas ku jiraan faska gaduudan. Qaatunkeygii hebel ahaay kaalay kaalay Nabaalay hooyo oo ma soo qaaday shaambiir soo qaaday dhaq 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 waa la dhaqaa tiisha lagu duubaa waxaa lagu dhex gelinaa boorsada mid kale oo cusubi haddana xiranay saasi ahaan jirta ayay marka calaay kulxaal waxaa dhacday dhahday in lasoo doontay mataanihii amal iyo aamino ahaa aamino sababta labada mataano aamina weynaa la dhahaa maadaama iyada 4 daqiiqo ee banaanka kaga soo horeysay hooyadeeda 4 daqiiqo ee banaanka kusoo horeysay caloosha kasoo horbaxday ee kabacdi maamada dhiig bax kusoo booday amal way iswareejisay si qaldan ee caloosha ku dhex noqotay tacaala dhacday maamada markaa waxay nooleed 24 saacadood mitir mistaba 2 saacadood allah u naxariistee ayaa soo doontay. Waxay tiri awowgay markuu kusoo dhintay talyaaniga ee ayeeye ee xamar usoo laabatay waxaa noo timid eedaday aabba la dhalatay halkii eedo la dhalatay ah iyo aabe aabba ayeeyo bala socday iskadaa aanoo imaaday Sacuudi Carabiya in muddo a jirtay waxay nala joogtay 4 bilood iyo 10 cisho oo ayeeye asaayga u saaray ee guriga joogtay gabdhahan mataanaha ahee la dhacday ee ka heshay maasha allah tabaarakallah hooyay hooyay u yaqaanaan aabe aabe u yaqaanaan hadda markay waaweynaadeen ee bilaabeen aabahooda inay aabba dhahaan inta ka horeysa abti ay dhihi jireen inkastoo loogu abtiriyo loogu magac daro abti ay dhihi jireen waxaa anaga ka adeer dhahnana adeer dhihi jireen kaana abti dhahnana abti ay dhihi jireen oo anaga adeer aabba la dhashto hooyay ku aabbaa ma qabno laakiinse qaraabadiisa awoogii wixii la dhashtay alaay kula xaal waxaa dhacday dhahday eedo inay gabdhahan ka heshay kabacdina wiilkeeda maxaa la dhahayey wax bartay Sacuudi Carabiya wax ku bartay kabacdina Lubnaan ka shaqeeyo in ay usoo doontay aamina
aamina markii ninkii asaga ahaa loo soo doonay. maalintii soo doonashadeedii ayaa laga soo doonaa, anaga leena laga soo doonanaahe. eedaa imaaday sababta nabaal sida loo aroosanay, naxbo sida loo aroosanay eeda waa ay ogeed oo fiidiyoyaday fiirsatay. hadiyana waa usoo dhiibtay, oo hadiya qaas ah naxbo todobada intay ku jirtay dahab iyo shaashash iyo uusi iyo adduunyo aa loo soo dhiibay eeda ay usoo dhiibtay, maadaama gabadhii ugu horreysay walaalkeeda dhalay la aroosay. wiilasheena way aroseen kuwa Maraykanka jira qaarkood, laakiin waa naga fogyihiin, ma hanoon. aamina markii lasoo doonanayo gabadhii naxwe ahayd, wiilkeena curad xaaskiisa oo anaga qad kale maxaa aan telefoon leh ka baranay waa isla imaadeen. eedaday wiilkii ay dhashay oo aragtida koowaad markaas la iskugu horeyso asaga iyo aamina markaas la is arkayaan waa imaaday. inta kahores telefoonka leelanka lagu sheekeysan jiray waa imaaday. arooska markaan waxaa lagu dhigay hotel Saxafi, guri waa ka barmoosnay. hotel Saxafi arooska lagu dhigay, aroos leh kala kacsan. fanaaniinta markaas ugu shidan Shimaali, Axmed Shimaali, Sidi Cali, VK, Farxiye Kaankani, adduunya dhana laga casuumay meesha iskugu imaadeen. calaay kulaxaal ninkii aniga aan jeclaayne habeenkaasaa jaanis isku helnay, sababta cid oo na kontaroolaysa ma laha. aniga iyo maxaan ku dhahayay Amal madaxaa soo qaawsanay, madaxiyaana loo soo hagaajiyey oo gabadha garbaheeda ka muuqda mar oo dhan ladhaha sabar diligalaa soo raadiya. aniga ninkaana loofku ahay, marba luuqaan la taaganahay, marba meelaan la taaganahay. ninkaan marka astaan lagu gartuu leeyahay, timaha waagaas waxay dhalinyarada u jiran jireen layon, fooda inta usoo dheer iyo fooda halkaas u dheer u jiran jireen. kabacdi waxaa dhacday ninkaan inuu iska qariyo dadkayga, ilaa edab daru damacsan yahay, anigana ma ogi, ilaaha ilo og. kabacdi waxaa dhacday arooski aamino si heer sare ah inuu ku dhamaaday, isla hotel kale isla degeen iyadii ninkeeda muddo bil ah ayaa loo kareeyey qolkoodii ay deganaayeen. bilka bacdi wiilkii woo laabtay, eeda hartay, eeda cabaar joogta way baxday iyadane. aamina marka gurigii lagu soo celiyay gurigeeda iska joogtay, eeda markay baxday kabacdi aamina fiisadeedii ayaa loo soo diray. waa dhooftay aamino yey Sacuudi Carabiya ka degtay, eeda cabaar la joogta, kabacdina ninkeedii Lubnaan ugu tagtay, ninkeeda u imaadoo kaxaysta Lubnaan ay degtay. labadaas gabdhood waxaan loo aroosay si sharaf leh oo qiimo iyo qaaya badan. aniga goormaa lii aroosa hebelow, goorma ay arooseene waa aragtay walaashii naxbo arooskeeda waa joogta sabiray ka qaadaysay. aamino walaashii waa aragtay warkan beentis beentisaa la dhahaa. horta adi hooyadaaya aabaha aabe, anoo dhowr mar iga maqlay aabahe Talyaani oo jiraa, hebelow kaasoo jiraa, inta ka baxoobay waxyaabahaasoo iga maqlay. soo dhawaa oo igu dhahay aniga aabahey wuxuu jiraa Maraykanka, hooyaday waxay degan tahay Masar ayay degan tahay. hooyii aabe way kala tageen, hooyaday nin kale u ilmo dhashay, aabaheena sidoo kale xaas kale ayuu u ilmo dhashay. aniga curadkoodaan ahay ayeeya isoo koriso iga reebtay, laakiinse adduunkii iyo jecel yihiin xalay ma taqaanaa. wallaahi qalbigeyga inaa ku jirtidaa umalaynayaa xalay. waa la sheekeystay, waxaa ku dhahay hooyo gabaraan isbaranay, gabar reer hebelkaasa, gabar aad u qurux badanaa, sabirkii ma xasuustaa fuutadaan isla gelinay, sabira dhowr mar sixatooya aan iskula soo sabiraan kula jiraa, ana waa haystaa asna wuu haystaa. sabirkaasa hooyo u diray dad ugu dhiibaysaan waa ilen ma jirin. fiidiyo koolkaan lagu sheekeysanay waxaan leen leen aa lagu hadlaa. bacdeen waxaa dhacday ninkii inuu idhalaaliyo hooyadee waxay tiri waa imaanayaa maahine, arooska walaalaheeda loo dhigay, mid walaalay gabdhaha la dhashta loo dhigay, beentaada baa la dhahayaa, hoteelka Muqdisho ugu qaalisan hoteel. markaas arooska lagu dhigana si hadda u badneen ma badneen, Bis hotel iyo maxaa la dhahayo hotel Shamu, hotel Saxafi, hoteelada ugu magaca dheer ee magaalada Muqdisho ku yaalay ahaayeen, Muqdisho Gisti Hoos, waxyaabahaas mooyaan wax kaleeto oo maanta oo magac leh saddexdaas hoteel adi ka jiray. Bis hotel, hotel Bis oo Nasiruddin agtiisa ku yaalo tooskiisa, iyo maxaa ku dhahay Saxafi iyo Shamu. Saxafi iyo Shamuna waa iska agdhow yihiin, waa aragteen midna laamigu ku yaalaa midna laabku ku yaalaa. kow waxay tiri waa yahay, waxay tiri dahabka u keeni doon kan hay aabahaana u sheegtay. marka bismillaahi raxmaani raxiim, aabbu wuxuu dhahay gabadha xuural ceen miya
قبل قعدت لو سمية أم ليسا تنتي ذا من بروكا مسواتين رسمي آه بروك محل ده أبوي تنت بروك ده ما ده أقولين أو قبل عمرك السفر كل هذا اللي قد أبو تنت لو قد أبو أو أنت إيش صارتان أنا جاهينه إذا جدود إذا كي أنت كحرني قبل تنت إذا جابتي كحرني مكان صبرين ويسيد سنة ساعة على تنو بلا نقول لي قرح إلى كسي قعدت إلى بوسمي أمود ده قف كاج على هاي نلشي ده إما صومرين قبل بدو واسوي على هذا كله ما باركين بنوالي واي حيت الواقع أحسن ولا جوجي وهي لجوج وعلى صوته تلعب إلى الجبنة غير هي ولو مجا عليه تي كلا لجورس ذي متعنتين لجورس ذي نينا صوته نيك هادو صوته أب أيه موتور صار يقول هاي يبدي إذا نبالة وعلى صوته تسا واي كم واي كاسوا أنا جمر كهذا مسوي بحكيري لكن وام بحنا الجبنة ساس ولا صعو أيضا ورجلي نيك أنا حمرو إذا لجوجا ونين هذا يروب إيميلها سوء هذا معها واي هي وحيت ردو بحبر نلجو وحنا لبرانيك أيو أيير المجال هذا نيكي والا كروجي ويميت هادو كروجي ما دنين دهان أني إيجوين واي نمكان أفرتن كسنة جرا واي كو أسي سود كيس وأسكو إيجين مذو اللي ما لمرو يا إلكها لك عاد إني سحتا قدود وإن عاد عاد مقابل هاي نمانا لسعودية ماشانو لرسود أسو حرتو برفونك أدونك سوسو جبيو كبهيس لو جيت تذكر دلاليس آدن مليسني إنو باور كبيرك لغسو دقاي أطور عمل إلي دلق فرائي تري برانكا تاقنا يعني مركاسي إلي مدو قرسنو يمو أجيح بحالي دلبادي قبل دهاد قبل دهاد قبرو كوجو مدو كميدا مدو أدق أشارة بقى إنا قبل إيسيس ويركي إيسيس واي فاركا سوقة بقى إنا قبل إيسيس واي هاي كبعدي وحاد عدينيكي أساقا حاي هدو إماضي أيي وإي يرتقى مقاسين ونحيا أرد نركز كسوب التلوم نركز كسوب دي ما هو ولو صوتون دي ناد ميلو عدا هميل كمدو نينا نجعل عاي وجعل كيسي جيرت جيرك لان إيقا لما هادين مطانه أنا كعيل نانجر كفير وينا حدا نوحل اللي قبدا حاكو دعاي لاستريك ماكو دعاي خبس المي قبتها إسبتار كتكتور كول عرورت لو قتلق الهويس يوسع العنيس وإيقس وداش عرور مي عرور نموا كوينا دي isbitaalada la xamar markaas ka furnaa sida la ii geeynaa waa kasoo daashay gabadhiin wax ma qabtaan leeyahay naag jaceyl haayo jiro ma u yarhay jaceylka adduunka bi haye aa wiilkan walaalkay ha wantaab igu ee waran leeyu kasoo taagu ah ha kasoo hare in la dhaha umudaa hee dhaxday daba taagnaa waardiyay naayah oo leeyahay car leexo soo soco inta lugaha la qalqalucinay hadaa maago isreeb ama wax yar ka hormar hadaa maago oo kiya ka horeeyay inta isku baaqan hore igu siisu camal aan dhaho waxay tir dhuunta ii gala بس ورغ هدا سو قلنا نيما كسد حنين حيني تري هوي داي ميلي فلسي ويلش الى رشتي لبدا ير ير اه وا نيمن رورون وا ويني ماشي فديين اييو اني اي وحاس سو قلنا امل اني امل هدا اسلا سو قلنا ساس اينو فيرين لمكي نيكي امرو ان حل راعي هاي سو دوا وا في عندهاي واتنا الله نحبو قبل ان امل على دها ما شاء الله أمل لا أدير هبل ما دلي ها هي ترى أيو وحول الوحوب ما دان تلاقي سعد على بس كبده ها لكن سن حبو قبل أصو دون تبعتنا سبرتا نحبو السلام عليكم هبل الله ده مكتاي نحبو أبيه إيكاس ودوري أبيه دو كلي هاي ها ب ب ب ب كي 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 أيو أنا ها أنا قدوق من همي يعني ما حد حدوق قشيري سمحيطه هدبه qaybtan intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa la soco qaybta xigta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.